دولت كبري مجال داركي سوى حالي فيت كيس درين فرحادة لغو قابلين لغو نسو دوييي لاني راضي كسو بحدي امتحاكي هايات شغالها دولت دو كوقا دي قوبل كسول مجال مدحدي سلاس عانو دو هركا عيي قدوميها هايات شغالها دولت دا سومالي لان مدن شرماكي احمد محمد قيلي او مالميهي ادن بيي كسو قنا مجال دا لاس عانو مسوني تسو دوي سي قول استياش انو حكمي دها وزير كمدحتو يدا سومالي لان محمود حاشي عبد وزير كعافي مالكا دكتور سليبان عيسي احمد حقلتو iyo wasiirka khayraadka biyaha xildhibaanka iyo waliba masuuliyiin kale xildhibaanka iyo masuuliyiin kale oo tiro badan waxaana ugu horeeyay madashaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda mudane sharmaake ahmed maxamed geele oo mahadnaqay masuuliyiinta kala duwan ee soo dhaweeyay waxaanu ka warbixiyay habkii iyo hanaankii ay u mareen soo saarista guuleystayaasha dhabta ah kusoo xulida cadaaladda kasukow shaqo xirfad loo tayeelan u baahan umadeena inuu seeno maalmo adag baan ka soo baxnay oo runtii waqti adag lahaa lixdii subaxnimo bisraakiishu dhamaantood shaqada bilowday 8dii habeenimada imtixaanka dhajiyeen 14 saacadood oo kala go'ol ahayn haday noqoto imtixaan sameyn iyo imtixaan qaadid iyo imtixaan dhajinba 14 saacadood xiriir ka soo shaqeeyeen si aanu muhiimaliyo iyo madmadow galin halkii ay ugu dhajiyeen ee imtixaankoodii intii ku soo guuleysatay ee mar labaad waan u hambalyeynaa dadka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee nagu garab taagan ee qaran la wada leeyahay oo qurux badan oo hufnaanta iyo hanaanka loo marayo sugan yahay wasiirka madaxtooyada siyaasadiisa fulinaya wasaarada kale ee ku qancay runtii inay nidaamka quruxda badan marka qaadidiisii la bilaabay in iyaguna si kalsan oo qasab lahayn oo jujub lahayn iyagu ay kaalinta soo dhigeen oo ilaahayn wakaas anaga nagu bilaaba sideedda wasaaradood iyo baarlamaanka noola bilaabay arrintaas waan ugu hambalyeynaa waan u mahad celinaynaa iyaguna geesooda waxa halkaas ka haday masuuliyiinta kala duwanayd ee soo dhaweeyay guuleystayaasha dhabta ah kuwaasi oo dhamaantood u hambalyeeyay dhalinyaradani guuleysatay waxaana ka mid ahaa hadalladoodii waxaan leenahay dhalinyarada imtixaanka ku guuleystay hambalya baanu leenahay marrabaadka waxaanu hambalyeynaynaa isla markaana bogaadinaynaa madaxda hay'adda shaqaalaha qaranka oo uu gudmood ka yahay guddoomiyuhu talaabada iyaguna ku guuleysteenna waa u hambalyeynaynaa arrintani waxay ahayd muxuu ahaa go-aan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo saaray oo ah isagoo ka duulaya in ummaddan iyo qarankan uu odayga u yahay fursadaha shaqo loo qaybiyo horumarka loo qaybiyo gobollada dib u dhacay lasoo gaarsiiyo gobollada ka hanaqaad horreeyey gobollada horumarkoodu hooseeyo kuwa kale lasoo gaarsiiyo waa siyaasad qoto dheer marna laba wada fuliyo dhinaca horumarka gobolka sool waxaa gobolladii dib u dhacay muddadii lixda sano iyo barka ahayd wax badan baa laga qabtay marba in baa laga qabanayo maanta horumar weyn baa ka socda gobolka sool gobolka sanaag isaguna waa gobollada kor loo soo qaaday muddada waxaanu doonaynaa inay isu soo gaarsiino gobolladeena waa in qaniimada ummaddan qarankan waa in si siman loogu qaybiyo bulshada Soomaaliland saasaa bulshada ku walaalowdaa tanina waxay ka mid tahay waxqabadkii xukuumadda waana mid cusub oo hor leh waan rajaynayno wasaaradaha iminka contribution-ka geystay oo wasaaradda madaxtooyada wasaaradda duulista iyo hawada gudoomiyaha ka hadli doona iyo wasaarada kale in wasaaradaha ayaga kale ka maqna aanu ku soo biirno qarankuna way is raaci doonaa professor-iskeenii inaga maqnaana waa inoo yimaadeen professor Samatarba hore inoogu yimid professor Buubaaba inoo yimid professor Galeen baa isna imika inoo yimid wax garadkeenii inaga maqnaana xaqiiqadii baa ilaahay inoogu soo celiyo qaran dhisan oo israacay baan maanta hadii la talaabadeed Maxamed Cumar Cabdullaahi Maxamed Daare Kalsan TV magaalada Hargeysa.